بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمام الله الصومالية المسلمين تأمل صوت جبتها نقدا ونس برنامج كان قلبتي وآه برنامج دينية كان أول مرتاح شيخ عثمان حسين آذن وكم دعو علماء ودين كقبل كمدو وقوت البرنامج كان كساف سنة دونا وريسي كان كساف سنة دونا نقب مدى أما براح بنشد الصومالي دي إسعاد وإستعماشو إيو سؤالك لو الدينية مهمة يا إن شاء الله شيخ ودي دونا هو رين تكسر روح شيخ عثمان صحابتي تكسر روح شيخ عبد الرحمن هو كله وحيد مركو ما سنتي هنا صحابتي في سدا شرفت الدين تاعو هذيك سان عمر مرول بالبلشده وحدنا ودنتو الدين تودا اي كو جيرتو هادو غبريسين سدا شيخ سي غوت يو تاويكا اسيني سيرانيرتا ام دوتكا استعمالا برا بلشده وحسو دبي غدال ان شاء الله كاوي دين الله يرادو لكن مكر سؤال خاص خاص يا رب شيخنا كو يديو واحد جا واحد برانكي او نيرتا دا قطف خسو دبي سمايان كليا سومالي ما هان لكن وا ان قف ان لغا نخشو اما وربح بيان لو دجيو wax walba waxa ognahay shariicada islaamku waxa u dejisay xukun ka xukunkii sumuxu noqonaya sheekh aan waxa maasanta ay sheekh aan afka waxa la yiraahdo baraanki kelimada sarta marka koowaad aan afkana soomaaliga kamid ma ahan waxa naga soo gashay afka qalaad sida hadda marka baraanki loo yaqaan hadii aan af soomaaliyeyno waa qof lagu sameeyay wax u san filay oo ayana ku sameeyeen cid ay san filay qofkii marka iska baraadla in wax lagu sameeyo looga argagax filayaa sharciga islaamka waa banaana nabigu sallallahu calayhi wasallamna waa ka digay wuxuuna yiri nabigu sallallahu calayhi wasallam qofka muslimka ahi yuusan argagax gelin walaalka samsan laa turawuhu argagax gelinina muslimiinta marka qof muslim ah in la argagax geliya sharci kuma banaana waa marka koowaad marka lamaad baraankiga waxa ay sameeyaan horta waxay sameeyaan been abuur been abuurka qofka lagu dhejinayo tusaale ahaan qofka waxa la leeyahay waxa weeye waad sameysatay qofka waxa la leeyahay wax waa xaq falalkii anigu iigu la yaab badnaayo aan arkayo ku saabsan waxay ahayd gabar baa gabar la ballantay meel bay kala ballantay iyo wiilal isla socda waxay yidhaahdeen gabadha markay timid moobeel baa xaqay moobeel baa xadda markii la yiri gabadha way dagaalantay gabadhii kale la dagaalantay meesha dagaalanka dhacay waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay oo dhibaatadaas geysana waa qofkan oo saaxiibtinimo awal dadkan ugu yimid haddana lagu sameeyey waxaysan filin qof baa wuxuu leeyahay intuu qara ku qabto qof kale uu leeyahay baraanka wuxuu ku sameynay sharci ahaan horta qof muslim ah in lagu taago wax wax dilay sharciga islaamku waa mamnuuc waana xaaraan iyadoo waa xaaraan midaas waa xaaraan midii labaadna haddana qofku waa laariin dhexgeliya waxaa kaloo jira been abuur baa la sameynayaa beentuna sharciga islaamku waxay ku taallaa boos uu nebigu yiri sallallahu calayhi wasallam beenta iska ilaalisha maxaa yeele beentu waxay idiin jiidaysaa faajirnimo iyo gaalnimo gaalnimona waxay idiin jiidaysaa iyo faajirnimo waxay idiin jiidaysaa naarta marka wixii annagana looga digay inaan samaynaay waa shay aad iyo aad u sabra bulshada marka iyo dhalinyarada barnaamijkaas isticmaala oo baraankaygaas waxa la yidhaahdo ku shaqaystaa ha ka waantoogaan hana ka toobadkeena haddii aysan sidaa yeelin oo iyagoo sidaa dadku u argagax gelinaya ku dhintaan waxaa looga baqayaa khaatimo xumo wallahu aclam. Waamaadsantaha sheekh insha allah waxaa rajaynayaa dadka daawan inay waxa ka bedeli doonaan hadii ilaahay yiraahdo su-aasheena labaad ee sheekh aroon inaan ku weydiiyo waxay ku saabsan tahay su-aalaha dhaqan xumada dadka isticmaala social media ama wax soo gudbiya waxaa jira dad su-aalo si xun ama su-aalo qaadaraa ee laga xishoodo soo gudbiya ayagoo dadka weydiinayaa su-aalahaas maxay shareecada islaamku ka qabtaa maxaysa noqonaysaa xukunkeeda su-aashaas ay weydiisay oo ku saabsan su-aalaha ay isweydiiyaan dhaqan xumada runtii sidaas baraha bulshada way isticmaalaan dadku su-aalo dhaqan xumana waa la isweydiiya nin baa wuxuu ka hor imaanayaa qof markaas wuxuu leeyahay waxaas wax xasashay horta maxaa sharciga islaamka waa una xadiday afcaasheennana waa xadiday aqwaasheennana waa xadiday waxaa annagu aan ku hadlayno waa la xadiday ilaahayna qur-aankaasi wuxuu yidhi nebigaa lagu yidhi innaa jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fatabicaa sharcigaan raac adu marka ma samaysan kartid wax jaabkaaga nebigu markaas wuxuu yidhi qofka bin aadanka ha ku hadlo wax wanaagsana ma iska caabiso
فليقل خيرا او ليصمت. هذه مركا يوتيوبر باتاي برهاب بشدا استعماشا قبر يرباتاي ويل يرباتاي كاميرا اسكسوها شيء قل شدا وحربتاينا سؤالا ويديسي سؤالا مركا بلشدا اللي ويديني او حربا سؤالا دفكا اي وحكا فائدية او اقوان اي كايمانيس اما وحا اللوبة هي الدين انيين اما مادي وناكسن انيين اما دقن انيين لكن سؤال كستا او افكا وصوقبتو انا دو يديسه ممنوعوي وحان اركي حيالا لغن نفطفها ان نمبا قبر وحو قبر با وحي ويديس قبر كلا وحاد شاكتا وحاسا قوكو ينكو قلا سوى قيان نفاس وبحي فنتي انا وكان نحي وسؤال ارقا قحلا ايادو بحلقا يا واسيك هلا اني كرفتو لكن سيابا بدنو فسيما وحاس عيال فلا دي جيري مولا وفوي نمرك انو ميرس بسو تاقو حيالا نو عاسي حيالا شرق عقم رسموي وحانو قد دقي نعمل يلا ليالا خاصة قبلها يولي ويلاشا بان نفتك ودبا انا يسان سؤالها اي دفك ويدين ايان اي كسارا سؤالا عشا عمضا سؤال عشا عمضا هذا قفو ويدي سؤال هذا هو تقدم بودا قفك او ويدي سنة وكودم بيجس انت قف او كل جيسين سنة وكودم بيجس دم بيجاسنا ادقا دوش ادوش زارنايا حيالا دقا ميش سيوقلي سبحان الله ربا شقا ادو مهنة واكا دقاتي هوشان قفك يوتيوبر كاهو هول واكا دقاتي شقا دقاتي شقا داس بكا كاسو قلي وحاران و قفبا وحار كيسا سو قلني يبرتي سلمي شدا خلال عن شحما اما سؤال هاس قاب قدران نمبا ميل استياغ يا قبر بلامينا يا قبر خلو سو بلامينا الله بسو بلامينا يا سؤال ويدينا يا ما انتا صلنا ساتو سو صوفينا يا وح الله لا وحي دم يوه اللي بدا وكان بريا عاوض انت سبلان صدان ميل قدن بابا لعدو كتاقي حيا الاساق سو بلامينا waxaan wadiginaa dhalinyarada ayagana in ay ka wanaagsan su'aalaha noocaas ah oo shaqada ay weydiinayaan su'aal wanaagsan oo waxna laga faa'iideeyo ee dadka kale weydiinayaan qontisi xitaa ay ku dhismayso laato bilaabto dadka baraha bulshada isticmaala ay wax soo gudbiya haad kula talinaysaa sheekh salaad arxaan oo aan santahay waxaan leenahay marka dadka baraha bulshada isticmaala sida wanaagsan u isticmaalaan waxa wanaagsan ay soo gudbiyaan dadka qaqaawan oo baraha bulshada is soo dhigaya oo gabdhuhu ay ka mid yihiin shaqo soo banaysanaya kuwa meekinaya kuwa anshaxmada iyo waqtiga iyo wiilasha isku dhigan oo sawirada iyagoo isku lamaansan waxa way soo dhigaya baraha bulshada ay joojiyaan sidaas aan ugu baaqaynaa dadka baraha bulshada isticmaala dad baa lacag ka sameeya war waxa aad samaynayso shaqo hadday kuu tahay shaqada aad qabanaysa ayaa ku ahaato shaqo إلهي ورالك شقد دينتو إلهي ورالك وحي آدكي هشنا حلال قوة